aya ni looga eelkaya qafriga aayatiin malaha salaad oo la eedaamayo iyo orad ku dhaafaya ashahaadada iyo naca odhahda diintii meel uu ilaahay nacay umbu arxda saaraya amurta u dambaysay ma ogo uufta loo qodiyo ilbaabada kolkii lagu xiro ee dooban lagu awdo itixaan kolkay labada malagle ag wareegaysa afriirka iyo qaylada iyo onki iyo daalka kolka umbu ogaada inuu eelki soo galay allahuna astur aakhira waxaan u rusanaa yaal afarta asteeye waxaan inu ogeysiiyey afar kali ilaah kaga biqiyo odhahni waa yeeldi aalifkii iyo ba'dii iyo run iyo idan ilaahay ifka intaan ku noolahay wixii amar ku taagleeya ummadda ilaahay ninkaana sii ammaan gelinin ilaahay baan ku dhaartay kolkaan aakhira u hoyano abnimo iyo tolnimo iyo ma jiro ina adeerkeena aabbihiina dhale iyo walaalla imani maayaan ubad baan lahaa iyo ma jiro oori baan qabay wax adduunka naga raacayana waan ogsoonnahay iftiinka iyo layd iyo ma jiro ruuxaad aragtaa ilaah amarkii weyna holkaan iilka ku hoyaano itixaan kolkay labada malagna ag yimaadiin ashahaada ruuxii qirtaa ugu ayaan roone ilaahowna astur aakhira waxaan u rursanaayaal afarta asteeye waxaan inu ogeysiiyey afar kali ilaah kaga biqiyo odhahni waa yeldi alifkii iyo ba'dii iyo run iyo idan ilaahay dhi ma ogtihiin adduunyadan inuu xad ku waaraynin intii naga horraysanayna iilka ku hoyaaday intani maanta joogtanaynay aakhira u hoyani islaamnimo na sheegtay iyo gaal laysku imanayo ma ogtihin inaa yoomalbacad lagu agoogaayo itixaan salaadiya inuu amarku weynaani nin ayaani dhaaftaa inuu aada u murugooni nin waliba allow beeg inuu ku anducoon doono ilbaabadani naartiiyo jannada laysag dhigi doono nin waliba abaal ku lahaa eebba marinaayo oo ruuxu ruux eegi karin waan ogsoonahaye ilaahowna astur aakhira waxaan u rursanaa yaalle allahuma salli cala nabigii wuu inala galay afarta asteeye waxaan inu ogeysiiyey afar kali ilaah kaga biqiyo odhahni waa yeeldhe alafkii iyo ba'dii iyo run iyo idan ilaahay dhe rasuulkii arlida oo dhan iyo dunida loo uumay wixii uunka joogaba nabigii lagu ammaaneeyey aayadaha loo soo dejiyey eebbuhuna doortay ummaddani daraaddeed kolkuu samadana u aaday salaadaa naqligaa gelin kolkuu ka ashkatoonaayey u aqbalay ilaahay shantii aiyey nimankii addeecaya isaga aalada u qaaday abnimi iyo tolnimi iyo ka tegay aabbi iyo hooyo asalkeeda diintaba raggii udubada u taagay eedaanka kor u qaaday yidhi aayadaha raacay ashahaadadiidkana raggii seefta ku alwaaxay ilbaabada madiina iyo makana gaalka ka ileeyey islaamnimada gebigeed raggii arad kaa gaadhsiiyey asxaabtii nebigii qof mida ka arki maysaan gebigood ba eelkaa la dhigay ciidna lagu aas iyagoo soo ilmaadee rumoo uliya diirkeeda ayaantaa qiyaamahana way imani doonaan waxa lagu abaalmarin jannada waan ogsoonnahay ummaddeennani kaarti iyo dhibti iyo aakhir saban joogta ee ruuxa ruux eegan uu adhexda goynaayo ee aaminaad iyo rugtii meela lagu aasay ee beenta kii su-aalkuma aabba laga yeelay salaadoo la eedaamayo orad ku dhaafaan aqal lagu sinaystiyo dhilay ku ag wareegaan ma arkaana xaaraantu waa udubkii naareed arbiciin hadday meel fadhida ma ashahaataan oo ere qabiiliya dhibbay olooleeyaan qur-aankan isgool lagu bedelay waabaad aragtaan mana oga in mawdananaya eelkii tagayaan waa odhah dardaarana waxayni alkumaya wuxuu eebbaheen soo dejay baan eegta leeyahay aayadaha uu daabacay baan eegta leeyahay udubada salaadoo dhan baan eegta leeyahay ilbaabada jannada loo maraan eegta leeyahay aakhire xisaab baa jirto oo waan ogsoonnahay iilkeennimaa labadii male ku arki doonaa itixaanka ruuxii ka baxay ahaljanno u dhow ilaahowna astur aakhira waxaan u rusanaa yaal afarta asteeye waxaan inu ogeysiiyey afar kale ilaah kaga biqiyo odhahni waa yeeldhe alafkii iyo ba'dii iyo run iyo idan ilaahay dhe samadaa ilaaheen dhiseen udubna loo taagin arladanuu inoo wasaxshu buurta ku adkeeyey iyo ibaha roobkee dee aradka sooriyeeya ubaxa iyo tigaadda iyo dhirta iyo waxaanan sii eegno adhig iyo geel iyo lo iyo ubad ciyaaraaya odayadan duceeyeya haween ina addeecaaya aqliga iyo xisaabta iyo runta iyo aayadaha diinta ardhasaalo taliyo xigmada aada u garanaaya aadamo haddaan ahayn nimcadan eebbayna siiyey waynan ogaanaa jannadu ayna day tahay alafku iyo ba'dana waa inaan aada u qirannaa waxin kaar qabana talada waa laga ashiidaa arrintiisu waxay tahayna waa beeni taal daran oo aabbihiibuu nacaa aragtidiisa ilbaabada qabriga lagu hayo ku ag wareega udgoonay jannada iyo magala aragtideeda amuuraha ilaahay kolkaad sidaan usii eegto addimo wixii ku rooriya wixii beerka ku adeega mid waliba arsaaq buu qoray eebbihii dhaqay wixif jiray waxaa khiri jirana wuu ogsoon yahay ashahaadadun qira runtaa lagu adkaystaaye ilaahowna astur aakhira waxaan u rursanaa yaal afarta asteeye waxaan inu ogeysiiyey aalada la walaboobay iyo amar ku taaglaynta ilmaadeer rumaadoo isdilay oomigiiyo qiiqa in xuntaliski iyo gaalada ina aflagaadayni haddaan uunkii nebigiinna hiyo uliya diirkeed oo aan ismaqallaasidaa uma ekaaneen irq baa inaga muuqday iyo oodar reer hebel arki mayna xaajadu halka iyo ku leedahay afrikaankuna wuu walqaba oo hin iyo ciil kolkaan eega soomaalidaasi ayaan danan aradki ayaantii waliba waxaan arkaa aradka meediyaal kolba ruuxin kaar qaba haddii ubaxa loo saaray ummadaha hadduu kala raru ood waliba jeedhay waa in abaartiiyo dhibtaba laysla aaminee ashahaadadu qida runtaa lagu adkaystaaye ilaahowna astur aakhira waxaan u rursanaa yaal halkaasuu ku jooga walaalayaal.